مدح الرقمات كان يوح قلت كان كلا دوانو كسو تشيدا قبل كتوب لريا شير ترايدا واي كو غابتين مغالا دبرع وحي سي رسمي شاع وقا قادين اني تاقر سيهين شير دوان لقا اعلامي مغالا دا عري قابي حرون تو قبل كسناق كاسو يكو دواقين وح قرا تاقر سن حس بقاسي ودياش نسي دو كلتو وحي كهاد لان دورو شدي كاد عدي دالكا وحانا يكم اذا هاد لدو دي براءة من الله والرسوله وهذا كان كبلا بيومانتا هذا كان عادة قران كاسورة البراء annagoo ah salaadintii ugaasiyadii iyo jif caqiladii gobolka Togdheer ahana taageerayaasha xisbiga wadani codka siiyay markii hore la shaqeeyay halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa annagoo aan ku hadlaynin af cid gaar ah iyo af xisbi midna laakiin ku hadlaynaa xuquuqdayadii iyo codkayagii iyo waxa weeye xurriyadeedii la boobay annagoo ka hadlaynaa waxa aan markii hore halkan maanta ka taageerayaa oo ka soo dhaweeyaynaa walaalahayaga reer Sanaag ee ku baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Ceergaabo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan ku taageeraynaa waanu tagaynaa waanu ka qayb gelaynaa waxaanan ka codsanayaa nimanka geeyay ciidamada militariga iyo boliska iyo ciraaryada geeyay Ceergaabo si degdeg ah uga saaraan Soomaaliland waxa loola soo 26 ka sanadood ee ay dhisneyd waxay soo martay xaalada kalgadisan oo Ilaahay naga soo gudbiyay sharci baynu samaysanay iyo heshiis baynu galay inaynu dimuqraadiyadu gudubno oo la isfaro lagu dhaqmo oo la istoorto way dhici weyday taasu waa la isboobay oo waa la isu bareeray oo codkayagii iyo karaamadayadii iyo sharaftayadiiba waxa weeyaan waa la aftuubay wixii waddanka ka dhacay ee boob lahaa ee xaaraan lahaa ninkii tartamayay dembigeeda ma leh laakiin waxa dembigeeda leh saleebaan iyo ziilaanyo iyo intii ku xeerayd waxaanu leenahay Sanaag iyo Ceergaabo raggaa warka ka soo diray raggaasaanu annagu midaysannahay raggaasaanu shir la gelayna talada ninkii ka hor degdega waa yeelkii ee ka hor dhaca laakiin raggu hadduu talooyin badan soo galay oo in badan soo halgamayay oo shirar lahaa oo ballan lahaa inuu ka hor dhaca maaha raggii ay soo gaadeen way tala laysula yimaadaa waxaanu leenahay raggaa ayaanu annagu isku xidhannay haddaanu shilaanayna annaga iyo wixii naga tala qaataa waxaanu tagaynaa Ceergaabo shirkaasaanu aanu gelaynaa wixii Ilaahay nagu alhaamiya waxay nala noqoto maanu aayahayaa kaga tashanaynaa doorashadii dhacday ee waxa weeye aynu soo marnay oo aan hab xalaala oo musharax madaxweyne oo ku tartamaya af qabiil ay barnaamijkiisu ahayd tii uu bana rumowday madaxweyne Siilaay halkaas soo taago wuxuu yidhi isagoo laba nin oo musharaxiin oo muwaadiniin ay musharaxiin yihiin oo heer shaxaaqi ayuu yidhi hebel baan idinkooga hebel David godob muu gelin midna gashi laguma lahayn laakiin waxa weeyaan maanta cadaalad xumada kulmiyo horseeday ayay cirig xumadiis halkaas socotaa waxaan u soo noqonayaa shirka lagaga baqay gobolka Sanaag haddaan oday dhaqameedkiina hay awal bari ama waxa weeye reer Togdheerba anagu waan soo dhaweynaa waanaanu tagaynaa go'aanka xisbiga lagaga tashanayaa isku soo wada xoriyo shirkan ee iclaamiyan wax kalad kana taageersan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaani wali ka hadal mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadani waanu baaqani ka soo baxay wax garadkani gobolka Togdheer uu daba socdaa shirkaasi hore loo iclaamiyay waa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV burco